العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أنقو علماء كنا دلك السودان خردوم وحان صود ويننا بقاذيننا ودعيننا شركة وجه السلباد شركة نبضين وجه السلباد كفر مي تقمد قلدوب رنانتينا وحان لنا هاي Soomaali way ka daashay dagaal iyo colaad iyo isnaayb muddo dheer bay ku jirtay marka aad baan runtii waxaan leenahay akhair badan la siiyo walaalaha shirka ka shaqeeyay waaska ganacsatada dhalinyarada culumada haweenka siyaasiyiinta intii ka shaqeysay inuu hirgalo wajiga labaad ya inta timid ba waxaan leena jazaakum allah khayr wa baraka allah fiikum in khayrka laga shaqeeyo wanaaga laga shaqeeyo wax qofka muslimka uu ku liibaanayo dunida aakhirada waxaan rajaynaa hadda laga bilaabo dadka inay noqdaan dadka khayrka furayaasha u ah ee sharta xira oo nabadaas ka bilaabatay mudug markii hore shirki lagu qabtay badiiralay kii labaad ee galdoob hadda lagu qabtay in la sii ballaariyo oo uu kala gaaro mudug oo dhan bariga mudug inaasna sidaan maqalnay gool baa la ballan qaaday inaasna la gaarsiiyo oo la dhameeyo ishaaqada ka dhacda ama ka jirtay bariga mudug in galgaduud haddana la soo gaarsiiyo ayana gool baa talaan la soo gaartay galinsoor marka in la ballaariyo in Soomaali heshiiso Soomaali cadow maaha col maahan waa walaalo waa muslim waa Soomaali waa isku diin waa isku af waa isku dhaqan walaalo weey wax fiican ka dhaxlo rageena odayaasha hadda nool maanta aad baan ugu farxay markaan rag badan oo ku arkay meesha fadhiya oo jeneraal leh oo siyaasiin leh oo odayaal dhaqan leh aad baa runtii ayaa noo farx gelisay mar khayr badan Allah in siyo bilowga aad bilowdeen gogosha labaad Allah hirgeliyo Allah nabadaas maaratay mid waarta ka dhigo Soomaali beerkeeda burcada Allah isku mariyo naguna aad baan u taageerinaa jazaakumullahu khayran mubaarakallahu fiikum Soomaali hal kala gaarsiiya nabadaas oo musaaraha caama weyn Soomaali u dhan la kala gaarsiiya oo dhexda waxa dhexdeena ku jiro khilaafaada way la dhameeyaa Soomaali mid ah diin ahaan dal ahaan dadnimo ahaan oo iyadu maaratay isbahaysata hadaan isbahaysano iskaashan hadaan Soomaali nahay geeskan Afrika iyo bargaan Afrika anagaaba qabsanayne war sidaan isku dhaano barakallahu fiikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin was salaatu was salaamu ala rasuulillaah wa ba'du waxaan sidoo kale taageersanahay oo ku raacsanahay codka sheekha asaga ayaa noo yiri jazaahullahu khayran runtii waxa hadda gobolka mudug ka socda si guud waa wax bishaara ah waxaan uga mahadcelinaynaa ilaahi subxaanahu wa ta'aala asaga ayaa muqallib alquluub ah asaga ayaa quluubta gadgadiya runtii bishaaraad isbarkan oo kala duwan ayaa ka socda in oo ay ugu weyn tahay runtii oo ay na soo kicisay walaalinta iyo heshiisiinta iyo islaaxa iyo maaragtay mudaaharaadka nabadeed iyo barnaamijka nabadeed ee ka socda gobolka mudug guud ahaan ee gaar ahaan degmada Bandiiradley iyo Galdugub ee runtii waan taageersanahay codkayagaan ku biirinaynaa raalli baan ka nahay ilaahay intii abaabushay iyo intii ka shaqeysay iyo intii dadaalka gelisay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayagana raalli ha ka noqdo walaalayaal meel aan joognaba annabada ayidno waxaanan codkaas ka ugu dheer u jeedinaynaa dadka siyaasiyiinta oo maamulka gacanta ku haya heer kasto ay joogaan heer degmo heer gobol heer maamul goboleed heer federaal ay joogaan kuwii siyaasiyiinta horey u ahaan jiray iyo kuwa hadda haya xilka iyo kuwa damac ku jiraba waxaanu leenahay nabadu ha noo noqoto shayga muqaddaska ah oo aan wada taageerayno waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku gabagabeynayaa codkayga si dheer in ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ka baryayaa inuu ayido ee dhaqdhaqaaqaas quruxda badan ee ka socda awalla ka bilowday Bandiiradley haddana ka socda Galdugub lagana yaabo inuu u sii tallaabo waa sida aan jecel lahay
gobolka mudug oo dhan iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Hada wabillahi tawfiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalallahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin ama bacd. Waxaan codkeyga ku biirinayaa culummada iyo mashaakhda iga horreysay baaqi ay u soo jeediyeen wareegga labaad ee dib u heshiisiinta gobolka mudug degmada Galdogob. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaga baryaynaa inuu idin waafajiyo khayrka iyo wanaagga aad ka shaqaynaysaan, miisaanka xasanaadka aakhirana ilaahay idin kugu daro subxaanahu watacaala. Ummad kasta waxa ay leedahay taariikh iyo dad hogaamiya. Zamanka aan noolnahay waxa meesha isugu tegay sida muuqata akhyaartii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada deegaanka ka soo jeeda, oo ilaahay garasiyey subxaanahu watacaala inay mustaqbalka ilmahooda iyo ummadda meesha ku nool maslaxadooda ay ka shaqaysiiyaan. Waxaan xusuusinayaa ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisa uu leeyahay, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirka meesha ka socda oo dadka lagu islaaxinayo ee maslaxadda ummadda looga talinayo, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid khayr ah, mid ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay. Waxaan rajaynaa natiijooyinka ka soo baxa inay noqdaan mid lagu farxo, oo ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aad ku heshiidaan. Cadaaladda iyo maslaxadda rasmiga ah waxay ku imaan kartaa in aad qaadataan shariicada Islaamka iyo ku dhaqanka diinta. walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, ayuu ilaahay subxaanahu watacaala. annafsu binnafs, cadaaladda rasmiga waxay ku imaan kartaa wixii aad ku heshiidaan inay waafaqsanaadaan shariicada Islaamka oo ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay. ilaahayna subxaanahu watacaala haydin waafajiyo khayrka. waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay indhaha idinku hayaan, idiin soo ducaynayaan, idinku faraxsan yihiin wanaagga aad ka shaqaynaysaan. waxaan rajaynaynaa wanaaggaas qof kasta ama qabiil kasta inuu kaga daydo wanaagga oo ilaahay subxaanahu watacaala maslaxaddiisa iyo waxa diintu ay raalli ka tahay iyo masaalixda ummadda ka dhexaysa in aan ka wada shaqayno. ilaahayna subxaanahu watacaala kuwa khayrka bilaaba haydinka dhigo. dad badan baa ku tilmaami jiray gobolka mudug inay naarkadbow tahay, waa ahlbowlihii Soomaaliya, waa bartamihii Soomaaliya.